waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka carabiska shaqo qaran oo ay fadhiisteen in ka badan 1,100 qof oo ah dhalinyaro wax ka bartay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Soomaaliland. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Nuruddiin Muuse Cali ayaa subaxnimadii hore saaka si rasmi ah imtixaanka uga furay dugsiga Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorame. hadallo furitaanka kadib ay jeediyeen mas-uuliyiintaasi ayaa waxa u dhaceen sida tan: waxaan daah furnay ama loo fadhiistay imtixaankii shaqo qaran gobolka guud ahaan 4 goobood oo magaalada Boorame gudaheeda baa lagu galayay. 4 goobood ilaa imtixaan si fiican buu imtixaanku noogu bilaabmay, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu nabad noogu dhameeyo. Imtixaanka waxa ka shaqeynayay 123 qof guud ahaan marka la isku wada geeyo, oo ahaa supervisor-radii ama qoladii imtixaanka siday, kaaliyeyaashoodii, ilaaliyeyaashii, shaqaalihii wasaaradda, ciidanka booliska, iyo waxa weeyaan bulshada qaybaha shaqaalaha dugsiyada. Xaqiiqatan ilaa iyo imika si fiican buu u socdaa. Tirada guud ahaan fadhiisatay 1,111 arday bay ahaayeen oo 76% gabdho yihiin. Marka waad dareemaysaa yacni sida ay dumarku ugaaga firfircoon yihiin xagga codsiyada iyo dhiirigelinta ay dowladdu u wada labadaba. Barnaamijka shaqo qaran oo xaqiiqatan ahaa barnaamij heer qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiwadaah furay markii ugu horreysay intii Soomaaliland jirtay, xaqiiqatan waa barnaamij guuleystay. Doorkan waa dufcadii 4aad ee shaqo qaran. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkiisii inay u fadhiisteen gobolka Awdal ku dhawaad 500, 700 waxay ahaayeen hablo. Iminkana waxaad moodaa 700 inay hablo yihiin, laakiin waxa isbedelay lambarkii soo codsaday baa intii aad uga badan, way laba laabantay oo kala 500, iminkana waa 1,100. Taa waxaad ka garan kartaa dadka ahmiyaddii ay siinayeen dhalinyartu inay aad u korodhay. Barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynuhu halaaboorkiisa lahaa, waxyaabaha faa'iidada aadka ugu badan waxaa ka mid ah goboladu may gaari jirinta badan shaqaalaysiintu oo hargeysa iyo inta nawaaxigeega ma inta badan shaqaalaha qoran jirtay iyo ama suldaan wada ama wasiir wada ama cid magac lahun. Iminka laakiin ka jooga Saylac ilaa ka sanad halka u dambeeya jooga, waxaa loo siman yahay in barnaamijka ay ka wada qayb qaataan. Halkan waxaa ka bilaabmay saaka oo ay bisha 10-taay bishii Maarij imtixaankii shaqo qaran dufcadiisii 4aad ayaa halkan ka furantay. Oo maxay ahayd imtixaankii saaka u bilaabmay? Barnaamijkaasoo halku dhigiisa ama fikirkiisa u lahaa guddoomiyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan aad ugu hambalyeynayna barnaamijkaasi oo ahaa fikir wanaagsan runtii oo da'yartii gabdho iyo wiilalba ay ka faa'iideysteen alxamdulillaah. Aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha arrinkaasi. Halkan waa goobtii Sheekh Cali Jowhar. Waxa ku galaya maanta maxay haydeen 300 arday ducaynaynaa da'yartaasi dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, insha Allah bismillaahi kariin, inay ka soo baxaan midho fiican oo maxay haydeen dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tara insha Allah. Maanta ay bishu tahay bishi ay 10 tahay, waxay noo bilaabmaya oo goobtan inuu joogno dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar inooga bilaabmaya imtixaankii qaranka ay ku galayaan ardaydii markaa jaamiciinta ahaa. Runtii hawshaasi si fiican oo aad u qurux badan bay noogu bilaabantay xilligii loogu talagalay 8:00 subaxnimo hawshaasi noo bilaabantay. Dhanka kale, mas-uuliyiintaasi ayaa waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala Boorame oo saaka lagu galay imtixaanka shaqo qaran. Waa Cabdiqani Maxamuud, Star TV, Boorame. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.